waa bilowga farxadda barbar is calmatay guurkooda maalin ka hor. بريدكي كرسناسي سكرتي بركي ديكسي ويناي سنيدة ترموسك برفكة سحمكالة جرمالة فردقة كي عانا الوخساي جيتك ويناي او برحنا الوخساي وحلك فرق بقدنا فانو الواي وحلو يقانا ما انتوكالي دانانو اما قربسين daqan kaani waa mid ay ka simay yihiin degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir sida Waabari iyo Boondheere oo waxa ka dhisan kooxo isu xiran kuwaas oo iska garabsiiya maalmaha ay yimaadaan arooska, geerida iyo amuur waliba oo markaasi ay qabaan. Ma ahan in alaabtaani uu soo iibinayo hal ruux, ee waa in kooxda markaasi isku xiran ay lacag isu qoraan, kadibna qofka tiimkooda ka midka ahi maalintaasi garabkiisa la soo buuxinayo. Xaawa Cabdalla Maxamed waa horjoogaha kooxda hadda alaabtan keentay, waxay inooga sheekeynaysaa magaca dhaqankan iyo ujeedka waxa uu yahay. waxaan caanku ee xaafadaha Boondheere, Buurkaroole, Buule Eelay, Anzalooti, Madiino caanay ku yihiin. waxaan sameeyaa markii arooska markuu laba beri ka dhimi yahay oo aan sameeyaa waxaan dhan aan isku keenaa. wiilka ciddiisa ma noogu jiro, gabadha ciddeeda leh waaye habarta oo gabadha dhashaa noogu jirto. danaano hiddaha iyo dhaqanka caadi aan u leenahay. taa kulan waa kab ii kaalmaa la yiraahdaa. ninkii amuur qabo waa inaan isku kaalmaynaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan waaye. familka wiilka ma soo gadin. dad isgarabsaday waaye oo hooyadoodna Xasnaa Shariif waaye. qoyska oo isgarabsaday. maya qoyska asxaab leh waaye, qabiil ma jiro. Xasnaa Shariif madaxweyne baa lagu yiri. ku xigeen Ruqyo baa la dhahaa. ra'iisul wasaarahan ani waaye. dabaaldeg farxad iyo ciyaar cajiib ah ayaa halkan lagu soo bandhigay, taasi oo ku soo jiidanaysa marka aad ku sugan tahay goobtan. Maama Safiye Xaaji waa hooyada gabadha arooskeeda ka hor la dabaaldegayo. waxay inooga warrameysaa dareenkeeda iyo waxaan hadda u joogno. maanta waxaan qabaa aroos. arooskii dabaaldegiisa maanta bilow noo ah. goormo ay arooska? arooska Talaado. maanta waa Axad. dabaaldeg waa. marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay maya dhihin inaan arooskii aan si nabad aan ku qabsano. alaabtii oo arooskii aan ku geli lahaa iyo raashinkii iyo wixyaal ii keenay oo ii keeneen kooxda Hubaal. alaabta waxaa loogu talagalay in la igu taakuleeyo arooska. waxaa igu taakuleenayay dad ehelkayga ah oo kooxdana iskula jirno. arrintan ayaa qayb ka ah dhaqanka wanaagsan ee weli ku dambeeya bulshada Soomaaliyeed qaarkood, taasoo ah inay isgarab istaagaan maalmaha farxadda, kuwa adag iyo marxalad waliba ee waqtigaasi lagu jiro. waana mid weli ku harsan degmooyinka qaar sida Waabari iyo Boondheere. Ismaan Cabdulleh, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta